أفر حلبان أو كم إذا مدن ياشا قلها ديجان كدجمة الشيخة أي سفر ساعة قاتي وحوجوا عن ببحان تولد الجديسة أو كم إذا تولين كوس ما ده دجمة الشيخة سي أسوأ جدًا حالتنا لولاد وقت حاضر كان أي كسرن يهين الدت ككسرن كم كبرك عياشا أي تولد سي الجديسة الدت كان أجارية سدد بقول أو قيس وأي كبحان حوله أي تقنيين أهان الدت حول رقتا وغرنا واحا مدان ياشا وغور بحيي الدروفها اي قبان ياسودو كلاي تبشوين كاي قبان دادك كسوغان براكا عياشا تولادا سي قديس هاركا تولادا قديس ياسودو كلاي ميد كاميدا ودا ياشا تولادا سي قديس وحانا هدلدو دي كاميدا سلام كدب هالكن واحا باقو جايدين اياه غبرناطوراها غبولكا ماير كدق مادا وسير الداخل إجا برسدين كصومالي لان بدحوينها موسى بيحي إن الله لي إنت عن مجابي إيا إنت خصيصة إيا حد على العدد دولة دوسانتر قبل ما كوصل رأيو يوم بدحوينه وسير ردو لما أي كم ديهين هي ده عالم بجاي دل كي ما ده الحكومة أي كم ديهين تد كا عار كيسان إيه هالكاي مكتوبن وحم بيش طبطي وحوي وباهي iyo maalkii ayagu ay markii hore intifaacsanayeen oo xoolaha noole ay ugu baw dheeraayeen xoolahi oo dadna ka go'ay qaarna wax intifaac aan taraynin oo waxba u jareynin ayo hareen sababtuna ay kayo hareena aanu haysan wax alaaliyo wax seelada oo maanta ay wax ka jarayaan aanu haysan waxaan warbixinta aan ka gudoomay xafadadna anahay waxaan u leenahay dadka meeshaas ugu miyey waxa isu keenay waa baahi baahidaas oo uu keenay waqtiga ilaahay keenay waxaan u leenahay dadkaas baahidiisu waxay ka kooban tahay waxyaabo far badan waxyaabo waxa ka mid ah dadku waa barakacayaal weeye barakacayaal waxay ku yihiin qofka wixiisu haddii ay gabaan oo ay gabaan waxa weeye waa barakacay dadkaas waa dad barakacayaal ah waxaan u leenahay dadka soomaaliland haddii uu yahay dadka soomaaliland waxay u baahan yihiin waxa ka mid ah waxa nolosha koobaad waa wixii cunto ahaa ay u baahnaayeen iyo waxay huwadaan iyo waxay galaan intaasba waa waxyaabaha u baahan weeye waxaan leenahay dawladda geesta kale waxa makarafoonka uu kala dambeeyo halkaas ka hadlay afartan xildhibaan ee gaaray kaamka barakacayaasha tuuladaasi gudeysay iyagoo fariimo kala duwan u diray abuure saabka gobolka saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland marayaha hay'adda kaydka raashinka qaranka dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa annagu xildhibaano degmada Sheekh ah oo dhowr tiro ah afar xildhibaan ah waxaanu ka nimid degmada Sheekh waxaanu u soconay aanu u nimid deegaankan Gudeys qeyladaan baryahaba nagaga soo dhacaysay oo lul ku soo wargelinayay dad badan oo waqtigii abaartii imka baanayday la soo martay xoolihii ay ka yaraadeen qaarkoodna ay ku ceyroobeenba oo magaalada soo galay in tuuladii culays badan ay ku hayaan kadibna culayskaasi uu noqday culays ay dadkii deegaanka ku damaaray kari waayeen marka ay ula kaashanayaan dowladooda iyo xukuumadda ee ay maamulaysa dalka oo ugu horeeyo maayarka degmada Sheekh waan doonaynaa inuu dadkan qeyladaan xukuumadda ugu diro bare saabka gobolka saaxil wasiirka arrimaha gudaha gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka waxaanu intaba ka codsanaynaa meesha waxa taala duruuf adag barbadeel ka muuqdo waxaan kaloo hadalkayga ku darayaa golayaashii laga doortay gobolka gii xildhibaanadii golaha wakiilada in deegaankii anagu maadaama aanu nahay xildhibaanadii deegaanka inta badan dadkii anaga ka warhayna wadanka waxa ka jirta iyo deegaankii ummadiidii socodaysay xaalad adag inaa ka soo warheshaan u timaadaan albaab kasta u garaacdaan waxa weeye halkan haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh halkan waxaan ugu nimid dad aad iyo aad u baahaysan oo baahi ka muuqato waxa weeye waxaan halkan isku soo saarayna waa duruuf aad u adag waxaan dadka tiradooduna waxa weeye waa ilaa 800 oo qoys ma yara waxa weeyaan maantana waxay u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin iyo in wax la taro bixiyo oo dadka
وحلل سو گارو اولو يمادو اولغا ورهلو ايان لين انغو او ككوبان افر خليبان او كترسن دگمدا شيخ ومانتا اونيمي تميشن اينو تاهدا ان تاغنahay انانو سو ايغنو وقالدان ان بدن كسونيسي اي دين سو گاريسي وحا وي وحانو ميشا اونيمي دد بركعيالا او ااد وبد كل انتاس سو قفنا دي وحا وي وحا اسكو كينا وا باهيون ortade ilaahay baa de bini aadamka wax tara waxa weeye laakiin de waxa weeye waxa ka masuulade waa dawladda hadaba waxaan anagu halkan maanta ku aragnay waa dad aad u jilicsan aad u liita baahay isugu timi baahay isugu keentay waa dad barakacayaala markii hore waxay ku asturnaayeen adduunyo ilaahay siiyo xoolahoodi ku asturnaayeen xoolahiina ilaahay ilaahaba ka haystay marka maanta dan iyo duruuf ay isugu keentay meeshan anagu waa falxuldamaana degmada sheekh waa hanuunimi tuulooyinkii aanu ka soo jeednay ee xildhibaanada aanu ka ahayna laga soo doltay inaan soo dhandhanno xaaladda ay duruufad ee soo wajahday inaanu ka soo wal doono aanu xaqiiqada ka soo qaadno maadaama aanu soo gaarnay meesha meesha waxaanu ku aragnay dayac iyo baahi aad u daran taasoo aanu dhaayago ka soo qaadnay haddii aan nahay xildhibaanada degmada taasina waxay waajib nagu noqotay inaanu u hadalno oo codka meel kasta uu gaadhayo aan u gaadhsiino sidaa daraaddeed waxaanu maanta aanu halkan iskugu nimi degmada gidhays dusheeda dad badan oo ka cabanaya baahi baahida ilaahay baa qaada ilaahay naga u qaado mallabaadka waxaan u sheegaynaa xukuumadda soomaalilan guddoomiyaha gobolka bara saabka in ay halkan uu dayac ka tirsan yahay guddoomiyadaana naga wada mas-uula xildhibaanada iyo dadweynaha halkan ku dayacanba inaanu ku soo gaadhsiino aanu waajibaadka lahayn aanu kuu sheegno daraaddeed waxay doonaysaa cuduud naga ballaadhan oo annaga naga xoog badan inay wax ka qabato markaa xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay deg deg meeshan u soo gaadhaan عبد الكريم عيسى عبد الله استجي تلفيشك عالمي يا عدك برق افريكا تقمد الشيخ واو اصبر كيسو في عيسى احيو ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا